بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسر دواد حبنت يا راعي كلزن تي في حرون تيز مقدشة يدك جاي منا ياقو ضبط عندك كسر بدونا الواحد كم من غندونا معلن ككوحدة كبدة عقتة ريال مدريد وكلن كريال مدريد إلا عيارة كوحدة كبدة عقتة أتلتيك مدريد يا دليل عينه وما تيم دائما قول الفرق بدن الواحد حرقيا يعني دك كسر بدونا معلن ككوحدة كبدة عقتة مانشستر سيتي يحول كقرن كي ودن كيسبين بيب جوارديولانا غيرن كلوجو مكعبه فيليب فورن يكوت المعمد كمدة عيارة وقوم مجلس بدن لكبدة عقتة أسيجو سكيل لابن ليلان ميزي عيارة فرق بدن ugaano soo aha kooxda kubada cagta ee Juventusna waxay ku loolamaysaa xidiga kooxda kubada cagta ee Manchester United ee Roma Lukaku waxaana doonaysaa inay kor qaado kooxda kubada cagta Inter Milan agaasimaha kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain waxa uu Neymar ku tilmaamay in laga yaabo inuu u baxo inta suuq kale iibsiga uu furan yahay waxaana laga yaabaa inuu sii joogo ayuu yiri maadaama lacagaha fara badan ay ku doonaysaa kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain qodobadaas oo faahfaahsan ku soo dhawaad warantii maalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadkan sidan ayaa tooshash lagu ifiyay kadib gool darar xanoon badan ay ka soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid oo kulan ay wada ciyaareen oo kamid ahaa kulamada International Champion Cup-ka kulanka ayaa ku soo gabagabeeyay 7-3 aan laga filayn kooxda ciyaartoyda faraha badan ee qaarada Yurub ka soo iibsatay ee Real Madrid maalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadkan sidan oo mid kamid macallimiinta ugu saameynta badan ee kubadda cagta maadaama 3 sano uu kula guuleystay koobka UEFA Champions League kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la filayay qorshaha sanadkan inuu noqon karo mid ka bedelan qorshaha sanadadka hore laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa gool darar xanuun badan dusha loo saaray kadib markii ciyaarta 7-3 ay ku soo gabagabowday ciyaarta markay soo gabagabowday kadib macallinka ayaa waxa uu sheegay waxaan filaynay inaan guuleysan karno laakiin waxa dhacday 8 daqiiqo gudahood in laba gool laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaan ku tilmaamayaa ciyaartoyda inay qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigin ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea lacagta faraha badan la ka siiyay Eden Hazard ayaa qayb ka ah ciyaartoyda la soo safay kaas oo doorkiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid aanan qaadan dhanka kale macallinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa ku tilmaamay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ciyaareenka da'da yar ee ugu ciyaara ee Phil Foden inuu yahay mid ka mid ah ciyaartoydii ugu saameynta badneyd kubadda cagta ciyaareenkan ayaa kooxda kubadda cagta ee wax uu ka mid yahay Manchester City waana ciyaariyan da'da yar majalada lagu magacaabo majalada markaas lagu magacaabo markay ka soo baxday waddanka Spain ayaa soo daabacaysa Pep Guardiola inuu yahay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu saameynta badan ee kubadda cagta waana mid awooda inuu kubadda wax walba ka soo biyeeyo da'da yarkan mustaqbal wanaagsan ayuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid kooxda kubadda cagta ee Manchester City macallinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa meesha ka saaray in ciyaartoy fara badan uu macallin u soo ahaay oo ka mid ah ciyaaranka lagu magacaabo Lionel Messi oo ahayn ciyaaran saameyn wanaagsan aan ku lahayn nafsadiisa laakiin Philip Foden oo noqday kariye mid saameyn ku leh ciyaartoyda mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ciyaarankan ayaa boos joogta ah ka isan kooxda kubadda cagta ee Manchester City laakiin waxa uu tilmaamay in sanadada soo socda uu noqon karo doorka ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City kooxda kubadda cagta ee Juventusna waxay ku dagaalamaysaa ciyaaranka lagu magacaabo Romelu Lukaku ciyaaranka qaranka waddanka Belgium ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City Romelu Lukaku ayaa ka mid ah ciyaartoyda aan salka fadhiyo ku lahayn garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ama kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ku ciyaarto shabakada lagu magacaabo Sky Sport ayaa soo daabacaysa in kooxda kubadda cagta ee Juventus ay qorsheynayso in Paul Dybala ciyaaranka lagu magacaabo waddanka Argentina ay ku bedelato weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Romelu Lukaku kooxda kubadda cagta ee Inter Milan macallinkeeda Antonio Conte ayaa doonaya 26 jirkan inuu ku xoojiyo garoonka kooxda kubadda cagta Inter Milan maadaama sanad ciyaareedkan uu la wareegay macallinimada kooxda kubadda cagta Inter Milan macallinkiisa hore waqti wanaagsan ay ku soo wada qaadeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuu doonayaa mar labaad inuu la midoobo Romelu Lukaku inkastoo kooxda kubadda cagta Inter Milan ay doonayso ciyaaranka inay soo iibsato ugu dambeyntii agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa waxa uu tilmaamay in ciyaaranka lagu magacaabo Neymar inay nacdeen inuu ka tagi karo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain isku sii joogi karo kooxda ugu wanaagsan ee qaarada Yurub ayaa doonaya waxana ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo sidoo kale Barcelona iyo Real Madrid oo dhamaantood qorsheynaya ciyaarankan 7-3 jirka ee qaranka waddanka Brazil inay helaan ciyaarankan ayaa doorkiisa ugu muhiimsan ay ka qaatay kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ciyaartay inkastoo qayb uu ka yahay kulamada saaxiibtinimo ee
horyaalka wadanka faransiiska ee ligaaga ayaa riyankan ayaa ku faraxsan laba sano ka hor garoonka uu ka soo tagay ee Camp Nou inuu dib ugu noqdo waxaana doonayaa horyaalka la ligaaga wadanka faransiiska ama ligaaga wadanka faransiiska inuu intaas ku soo gabagabeeyo maamulka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa riyankan ku fasaxi kara lacagaadkii faraha badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku soo iibsadeen taasoo ah 222 milyan laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa awoodin intaas oo lacag inay ka bixiso suuqa kala iibsiga kadib markii 220 milyan ay ka bixisay ciyaaranka garabka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid uga ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Faransiiska Antoine Griezmann kaas oo kamid ahaa qorshaha macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester kooxda kubadda cagta ee Barcelona sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid macaamulkeeda Valentino Perez ayaa doonaya ciyaarankan kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay soo bandhigtay lacagaad 150 milyan ay ciyaartay inay siiso si kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay ogolaato in ciyaarankan Neymar lagu magacaabay inay ka fasaxdo garoonka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay ku ciyaarto gudahantaas aan ku soo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV xaruntiisa Muqdisho ee idinka imaaneysay anigoo Maxamed Daahir ayaa idinla socodsiinaya xubinta sidoo kale jidmaanana kaamirada ayuu gacan iga siinayaa nabadgelyo Portua garoon buqadi ciyaaraha Barbaarti la soo xulay tartan loogu baaqay bulshada